الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، ألك وحك قلينا حلغدي نيكو بيطبنات أما غيبتي نيكو بيطبنات وكساب سنعي موضوع خوارجته وحن كسوى هذا اللي حلقات كلا قدسين وكساب سنعين وحيابه يقى يستين إسلامك يسيدي إسلام كولد قالمي يا نبي عليه الصلاة والسلام توجيهاتك وبحيي وكتل مامي صفات كودة علامات كنوغو غونسان يوسيي أصحابتا سلو قدك تولادا خطرتيدا يدبك إليهن أحاديثا كسو عرورتي أيان سو أخرني أنكو كسو أقادن إلي بخاري يا مسلم أبو داود يا ترمذي يا نسائي ابن ماجه لحداس ليرادة أمهات الستة ولحدا أحاديث النبي عليه الصلاة والسلام كتابه لكل مي أبوه وين مركة الأول باهبة كتابها لحدا شيخ والباباب قارب وبهض لي ولدا خوارجته بدعته وحيها ينمركة نبي عليه الصلاة والسلام زمن كيسي هو جوغا بيا آية سوريا ووجوغين وننكا يكسو جيدان والنبي عليه الصلاة والسلام تلمامي يلي تبع النقريان وجوغي نبي زمن كيسي عليه الصلاة والسلام وجوغي زمن كيسي أبو بكر سبن كي سيد عمرنا وجوغي بل دقالدا ووحكا قلي تريو إذا مدي عراق فرتاي وكمدها مركا كبعد أيو وحو النقضي مثل الصواب بحي وحيا به النبي كشفي عليه الصلاة والسلام وحا لديه جري ذو الخويسرة يا لديه جري حرقوسنا والذي جري مركا نبي عليه الصلاة والسلام زمن كيسي لمدة قالمين وحونا ولدة قالمين لبس سبب الدرادة يوسن ولدة قالمين بالي لبدا سبب وحي هايين نبي عليه الصلاة والسلام وحو كجري صدمت وصمينا هايو ضدك إسلام كاو دين تسيو قريا وصدم ايو وصور دوين ايو دين تشعلي سين ايو سي غرو الباهبة اي وصوه قتا دين تا ودين تا ايو يمادان افواجا افواجا من قضب كاسي وحوها قضب تأليف وضمده النبي وسعود ما يددك كان إلى لنا يوحو كينا هيا انفرار إينا يماشو يدك النقضان أيوك إلى لنا يي قضب كاللبات وحوها وحو ديدا يي النبي عليه الصلاة والسلام قالت إينا مغلان منافقين تهذا الكودة
ومنافقينتو اي ليهين محمد اصحابتي لجوكتي ايو ديليا اي مركز تدكي لدلنا هدكوان هدي اي نقدان منافقينتا وحي فافين هيان ايا رموبا يقب نقوان ايو قارد رميسان ايان رمبي مودا ايان سي مركز بينتا منافقينتو فافين ايان ايسان اهير قلين قاردنا ايسان اسي فافين ayaa nabigu uga joogsaday dagaalkoodii oo ma uusan dilinin waya waxa ku tusinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yiri anigu ma doonayo an yasmaca almushrikuuna annii aqtulu asxaabii asxaabtayda inaan dilayo in gaaladu maqlaan ma doonayo buu yiri haddaasagu wuxuu ahaa ninkii nabigu tilmaamay sifaadkiisa marka muxaadath waxyaabaha ay ku sheekeynayaan munaafiqiintu ayuu ictibaarinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aadaaba ay wax geysan karaan oo dad tashwiishkaas ay diinta uga celin karahayaan gaaladuna ay ka sii faa'iidaysanayaan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam oo arrintaa ka joojiyey asxaabta nebiga markii ay dhaheen aan dilla ninkaan rasuulka aan ka goyna laa uriidu an yasmaca almushrikuun أني أقتل أصحابي أي نبي يرى عليه الصلاة والسلام مركز سيد عمر وكايدا دربين ودلو خالد وكايدا دربين ودلو سيدا النبي عليه الصلاة والسلام وقد عش وأنا أسي في أيها الدنا هذا الكلام مركز يرى كبعد وحكا إما دونا ننكا عربتيس رجي سلا إما دونا واسي في أيها النبي عليه الصلاة والسلام إنا إيمانا يا صفاتك عن سواء آخرنا لما قرآنك آخره وقرآنك كل ليلية صلاة بدن صوم بدن عبادة بدن وحوى مركة السمعين أيان هدى دركتان لدوك هاديس ليدين وحما ما أدنا ما السمعين صلاة بمدوك تان هاديس ليدين لدوك تين حغير إيسان وحيابها سواء دلوك كسي في أيان عن سواء مرلي ويه مركة ديجت شو مجيسين واكد ديجايا وضبك وحوك جيحايا barashadii ay bara lahaayeen sifaadka yacni ninkaasi asxaabtiisu la imaanayaan iyo manhajkay isaga dhicin lahaayeen ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam baraya maca dalika labadaas qodob buu uga tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam bacdigiis marka waa lala dagaalamay asxaabta nebigu way la dagaalameen nebiga ishaaradiisii iyo sifaadkiisii uu ku ishaaray oo ku caddeeyey ay calaamo ka dhigteen ilaa nebigu qabiil ma sheegin qof ma sheegin qolo gaara ma xusin wuxuu xusa sifaad buu xusa sifaadka uu xuso nimanka uu ku xusana waxaa ugu waaweynaa laba calaamo labadaa calaamo waxay ahaayeen markii asxaabtu su'aaleen yaa rasuul allaahi maa siimaahum bay dheheen calaamada nimanka aan ku aqoonsanaynaa maxay tahay markaas buu yidhi siimaahum ataxliiqu calaamadoodu waa xiirasho timahay xiiranayeen markaas carabtana caado waxaa u ahayd inay timaha sii daystaan oo wafre iyo sii daystaan oy harab sii deeyaan gadaal inta qaataan oo timaha weyneeyaanay gadaal yacni u shanlayn jireen markaasay meeshaas dambe wafro iyo halab iyo waxyaabaha ayay gadaal usii daysan jireen ayaguna waa xiiri jireen marka calaamadaasaa nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam maahan xiirashaba inay xun tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaaba amray mararka gabal ilmaha sida loo xiirahayo wuxuu arkay imil yaroo la xiirayo madaxii gabalna loo xiira gabalna tima lagu reebay markaasuu yiri wada xiira ama ka wada taga buu marka xiirashadu ma xuma laakiin calaamo ay isku aqoonsadaan ayay ka dhigteen ayagu markaas buu nebigu yihi siimaahum ataxliiq taasi waa calaamo calaamada kale waxay ahayd ninkii gacanta go'naay oo gacantiisa ma aysan lahayn diraac dhudhun ma lahayn intaa diraacaha ka go'naa xusulkay ka go'neen inta ka horeydo dhan waa go'neen wuxuu lahaa cudud buu lahaa cududda afkeeda waxaa ku yiilay xalmatu thadi naaska meeshiisa hore oo madow intaasoo kaleeto waxaad moodo oo naas ah ayaa afka cududda ku yiilay
naaska afkiisana waxaa ku yiilay timo. Timahaasina waxay ahaayeen kuwa cad oo ciraabi ahaayeen, ma aysan madoobayn. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga caddeeyey oo axaadiista ku caddeeyey calaamada uu leeyahay ninkaas nimanka ka midi ku calaamaysta biiru ku hela, waxaa jira xadiid uu bixinahayo imaamkii weynaa ee la dhihi jiray imaamu Dabari. Wuxuu yidhi Sayid Cali markii uu la dagaalamay ayuu wuxuu amre buu yidhi ninkii gacanta goonaa ciidanka la laayay in laga soo baaro. Ciidanka la laayay ninkii gacanta goonaa ha laga soo baaro buu yidhi. Udlubuu dhadhadiyah, kii naaska lahaa soo baara buu yidhi oo nebigu sheegay, si loo hubsado nimanku inay nimankii yihiin nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay soo dalbeen biir, waa la soo raadsay, maysan helinin. Fadalabuuhu falam yajiduu, way dalbeen manaysan helinino, way soo laabteen. Sayid Cali bay ku soo laabteen, waan weynay ninkii baa la yidhi. Markaas buu wuxuu yidhi Sayid Cali, wallaahi maa kadabtu walaa kudibtu, ilaah baan ku dhaartay ma been sheegin, la iimana been sheegin buu yidhi. Anugu hadda ninka aan tilmaamay tilmaantiisa been kuma aana sheeginoo, sidaasaa sifadiisu tah, la iimana been sheeginoo nebiga xaggiisa been la igama sheegina, saaduqul masduuq buu ahaa. Marka ninkii meesha ka soo raajay buu yidhi. Fadalabuu, haddana waa dalbeeno, waa la baaray. Meydkiibaa laga baarayaa nimanka meesha lagu laayay, meydkii laga baarayaa, la rogrogayaa si looga helo ninkaa gacanta go'an. Fawajaduuhu fii wahdatin min alard, isagoo meelgoda ku dhacay oo meyd badani kor saaran yahay ayay soo baxsheen, oo gacantii go'an tahay oo naaskii ku yaallo oo timihii ku yaallaan, timihiina ay cirran yihiin sidii nebigu u sheegay, isagoo ay soo baxshay calaamadii nebigu ku sifeeyey, isagoonaha meeshii laga soo baxay, meel godhow ku dhacay. Markaasa waxaa loo keenay Sayid Cali baa loo keenay, la yidhi waa kan ninkii aad tiri dalba, waa kan timaha weliba waxay u ekaayeen timo fallaaraha, bahashaan maaragtay yaanyuurta shaaribada ay leedahay oo kale, shaaribadeedoo kaleeta ay ahaayeen, oo saas u dheerdheero ciraa ayaa meeshaa naaska afkiisa ku yiilay. Markii Sayid Cali loo keenay, ayaa Sayid Cali kibaartay, dadkiina waa kibaarteen, allahu akbar, allahu akbar ayaa hal mar laysla yidhi. Arrinta ayaab gelisay, ilaa nebigu ma uusan arrinta waxaan ma uusan arkina, waa loo waxyooday. Waxaan marka imaam buu ka hadlayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida hadalkii nebigu run u noqday oo u xaqiiqoobay oo indhahooda ay ugu arkeen ayay la yaabanaayeen. Markaas iska kibaarteen, waa wax yacni sida qoraxda maalintii afarta yacni lix saac joogto kale loo wada arkahayo ayay asxaabtii u wada arkeen. Markaasay ku farxeen, arrintaas waa ku farxeen, waayo waxay ogaadeen inay musiibiyihiin kuwa qasiibay dagaalka, oo raggii la dagaalami lahaa ay yihiin, oo nebigu ammaanay oo ajarka badana u sheegay oo u yidhi duubaa liman qatalahum aw qataluu, waxaa liibaanta janna iska leh qoradii disha amay dilaan, qoradii disho layda amay dilaan ayaa liibaanta janna helaysa buu yidhi. Marka waxay markay ogaadeen nimankii dilayay inay yihiin ayaku, yay bishaaraysteen kuwoodii ka dhintay, waa bishaaraysteen inay yihiin kuwa liibaantii janna helay, ayakuna liibaantii janna dariiqii lagu helayay ay ku joogaan, yay bishaarada nebiga ku bishaaraysteen calayhi salaatu wasalaam. waxaa riwaayo kale dhigaysa Sayid Cumar, Sayid Cali markii mathalan baa yacni uu arkay ninkii, wuxuu yidhi sadaqa allahu wa ballaqa rasuulu, ilaahay waa ruu sheegay, rasuulkuna waa gaarsiiyey dadka, risaaladii loo soo dhiibay, waxyigii loo waxyooday waa gaarsiiyey dadka, sidaas buu yidhi. Markaasaa dadkii allahu akbar ee dardiyada kula carareen, allahu akbar, allahu akbar ayakoole ee darbiyada aadeen, farax daraad iyo bishaaro ay bishaaraysanayaan. Mid walbaaba waxa uu helay uu ku faraxsan yahay, nicmada uu gaaray ayaa mid walbaaba ku faraxsan yahay.
marka sayid cali markii uu arkay yacni wixii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam uu la kulmo ashyaada noocaas oo kalaa wuxuu dhihi jiray markay farax geliyaan sadaqa allaahu waballaqa rasuulha ayuu dhihi jiray asagu sidaasuu dhihi jiray marka waa bishaaro weyno dadkii asxaabta ahaa iyo qoladii raacday oo sayid cali la socotay ay heleen markaas ka bacdina ay usii bishaareynayaan kuwa ka dambeeya oo la dagaalamahayo dariiqoodii ku jooga axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam calaamaysanaya oo sifaadka raadinaya ilaa qolo gaara nebigu ma sheegin sifaad buu sheegay adigu sifaadka iska ilaali inaad ku sifowdo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam marka axaadiidta mararka gabal waxaa laga yaabaa xadiidkan inuu lafdi ku soo arooro xadiidkan kalena uu ku soo arooro lafdi kaleeto uu ku soo arooro labadii lafdi inay dhex martaa laga yaabaa mukhaayaro ay xoogaa kala gedisnaadaan kala duunaadaan ayaa laga yaabaa midkan lafdi buu werinayaa raawigan midkan kalena wuxuu werinayaa lafdi kale ayuu werinayaa labadii lafdi markaad fiiridana isku mid maahan farqi baa xoogaa u dhexeeyo yacni markaad fiirido isku dhigmaal maahan isku qoraal maahan farqi khadaha u dhexeeya isku mid maahan maalan xadiidkii hadda aan soo marayna markii ninku nebigu xoolaha uu qaybinayay mar waxaa riwaayaadka gobolka ku arkaysa inuu yirinin yaa rasuul allaahi alaa adribu cunuqa waana sulka ku dhufanaynin mararka gabal waxaad arkaysaa yaa rasuul allaahi dacnii adribu cunuqa idaaf aan gacanta ku aan sulka ku dhufto garaace marka labadoodii xoogaha waxaad moodaa alfaadas mukhayara inay ka dhaxaydaad moodaa oo mid wuxuu leeyahay dacnii iga tag idaa ilaahay rasuulkiisow aan garaace midna waa istifhaam buu la imaanay wuxuu leeyay alaa adribu cunuqa ma waana sulka ku dhufanan ilaahay rasuulkiisow munaafiqa ayuu leeyay riwaayo kale waxaa weeye isaga laftiisa hadalkii uu yidhi ayaa riwaadu mararka gabal isku khilaafayaano mid wuxuu leeyahay wuxuu yidhi ninkaad ruqwaysiraah yaa rasuul allaahi icdil fa innaka laa tacdil rasuulka ilaahay cadli samee waayo adigu cadli samayn maysa riwaayo kale waxay ahayd yaa muxamed icdil fa innaka laa tacdil yaa riwaayo kale ahayd riwaayo kale waxay ahayd yaa muxamed wallaahi lain kaana allaahu amaraka an tacdil maa araaka tacdil muxamedow haddii ilaahay ku amray ilaah baan ku dhaartay inaad cadli samaydo ku arki maayo inaad nin cadli samayna u tahay ku arki maayo marka riwaayaadkii xoogaa waxaad mooda alfaaddeed inay kala gedisan tahay sababkeedu waxa weeye ruwaadda yaa waxay ku warinayaan axyaanan lafdigii lafdi ku macnaahay ku warinayaan lafdigii markaa meesha ka dhacay mid ku macnaa ayay ku warinayaan riwaaya bilmacnaa aa la yidhaha marka wax khilaafu kama dhexeeyaan mar haddii raawigu garanahayo lafdigan uu ku warinayaa lafdigii inuu ku macno yahay waa ku wari karahaya shuruud ayay u xiraan marka marka la leeyahay xadiidkan waa lagu wari karahayaa macne shuruud bay u xiraan mashaakhu shuruud baa loo xiraa culummada usuulka usuululxadiidka fannigan mustalaxulxadiidka shuruud baa loo xiraa shuruuddaa waxaa ka mid a ruuxaan lafdiga xadiidka ku warinaya macnaha ku warinaya laabud waxaa ah inuu caalim ku yahay lafdigan hadda uu ku warinayo madluulkiisa waxa looga jeedo macaanida uu keenayo oo luqawiga waa inuu garanaya an yakuuna raawi caaliman bilalfaadi wa madluulaatiha wa maqaasidiha maqaasidda looga qasdayo madluulaadka ay keenayso oo luqawiga macaanida ay keenayso inuu yaqaano waa laabud ma bedeli kara lafdi hadduusan garanaynin lafdigan inuu lafdigii hore ku macnan yahay hadduusan garanaynin ma bedeli kara lafdiga kaasi waa qodob waa shardi inuu garanayo caalim ku yahay alfaadan madluulaadkeeda madluulka luqawigaahay tilmaamayso waxa ay tusinaysa weeye madluulku waxa ay tusinayso oo macaanida ay keenayso waa inuu garanayaa kii hore waa uu fahmay midkan uu ku bedelaya waa inuu garanaya
waxa looga qastay waa inuu garanayo mid ka kala qodobka labaad oo kale waxa laabud ah inuu yahay raawigaasi khabiir bima yuxiilu macaaniiha macaanideedu waxyaabaha ay ugu wareegaysa alfaaddan ha markii yacni lafdigan la soo raray oo macnihiisii midkan loo soo raray waa inuu garanayaa macnahaani waxyaabaha uu keenayo oo soo wareegsanayo waa inuu garanayaa qadarka uu leegyahay tafaawudka u dhexeeya lafdigan iyo lafdigii hore waa inuu kala garanayaa mar hadduu intaa garanayo tafaawudka u dhexeeya kala garanayo mar haddee madluulkiisa uu garanayo lafdiga waa la imaan karaayo caalim buu ku noqday intaas mar haddii uu intaas caalim ku noqday mashaakhda usuulku markaas xataa lafteeda saddex qowl baa ku jirta oo mashaakhda isugu khilaafaan qolo ka mida culamaa usuul culamaa ulfiq culamaa yacni xadiid waxay dhaheen lafdiga soo arooray lafdi aan ahayn laguma weri karabay waa in lafdigaas laftiisa lagu wariyaaba lama bedeli karo qolona waxay dhaheen waxaa la bedeli karaa xadiidka nebiga wixii aan ahayn macnihii waa lagu weri karaa jumhuurulculamaa laakiin waxay dhaheen xadiidka nebiga iyo keyrkiiba macnaha waa lagu weri karaa macnihiisa lafdiga waa lagu weri karahayaa mar haddii uu yahay qofkan ku werinaya mid macaanida alfaadda yacni iyo taqdiiraadkeeda tafaawudkeeda kulli garanahayo khabiirku ah mar hadduu yahay macaanidii waa ku weri karahayaa taasna waxaa yacni imaamu shaafici uu yidhi waxaa u daliila buu yidhi qur-aanka kariimka wuxuu ku soo degay toddoba xaraf baa ilaahay ku soo dejiyay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka markhaati kacay uu yidhi unzila alqur'aanu calaa sabcati axraf faqra'uu maa tayasara minhu buu yidhi qur-aankii waxaa lagu soo dejiyay toddoba xaraf ee wixii idin fududaada toddobadaas ku akhriya buu yidhi marka toddobadaas waxaa lagu soo dejiyay qur-aanka uu yidhi qiradiisii inay mid walba ku bannaan tahay mar haddii qur-aankii in toddoba yacni xaraf lagu akhriyo ay bannaanaatay keyrkii in maalanba toddobada xarafna kani kii hore ma bedelayo macnihiisii ma bedelayo waa ku macni laakiin lafdigii iyo lafdigan xoogaa waxaa ka dhexeeya mukhayara u dhexaydo xaggii dhawaaqa xaggii dhigmaalka ayaa wuxuu dhex maraya markaasa waxaa la baneeyey in xarafkana lagu akhri karo kana lagu akhri karo mar haddii qur-aankii la baneeyey keyrkiisa kasii horeynaba badan keyrkiisa oo axaadiidkii nebiga iyo yacni aqwaashii kaleeta intuba waa kasii horeynaba badan yahay marka taasi u deliishaday imaamu shaafici imaamkii weynaa sheekhulislaam oo ibnu xajar alcasqalaani saaxibu fatxulbaari bukhaari iyo yacni kitaabkan la yidhahdo bukhaariga shuraaxdiisa sharaxa ugu weyn oo fatxulbaariga sheekha iska la weyn wuxuu yidhi culimada deliishadeen maalanba culimada yidhaahdeen waa bannaanta in lafdigan lagu wariyaa macnaha xujada ugu weynay qabsadeen waxa weeye buu yidhi ijmaaca ku dhacay inay bannaan tahay shareecada islaamka in lagu turjumi karo luqada yacni cajamiga cajamtii dadkii yacni cajamiyiinta ahaa yaa loo turjumaya oo luqadoodii loogu turjumaya qur-aankii kariimka ah oo lagu fasiraya oo macnihiisii lagu fahamsiinaya mar haddii luqadoodii ruuxii caarifka ku ahaa oo lafdigan qur-aankii kariimka ah macaanidiisii oo ku sheegaya luqadiisii oo ugu fasirahaya dadkii oo uu ku fahamsiinayo lana ogolaaday luqal carabiya in qur-aankii kariimka ah iyo xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu tafsiiri karo waa sii baabulowla marka waa ijmaac taasi marka dilada ugu weyn ah marka iskhilaaf maaha yani inaad u fahamto maaha markii laba lafdi aad aragto marna yacni laleeyahay raawigu wuxuu yidhi yacni uu soo raray ninkaasi inuu yidhi icdil yaa muxamed mar wuxuu yidhi yaa muxamed lain kaana allaahu amaraka an tacdil wallaahi maa araaka an tacdil yacni macnihii isku mid buu imaanaya alfaadii xataa kala badata haday rabto macnihii isku mid buu noqonaya hadduusan marka caalimku ahayn alfaaddan farqiga u dhexeeya mar hadduusan caalimku ahayn ma bedeli karaayo ma bedeli karayo marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray la dagaalankooda ayuu amray nimankaas aan soo sheegno khawaarijta ah xadiidkii hadda aan soo marnay oo nebigu yidhi facayna maa laqitumuuhum faqtuluu meeshaad kula kulantaan
dila buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa amar nabigu uu bixiyey calayhi salaatu wasalaam siiyey asxaabtii oo kula khidaabahayo ayaguna ay oofiyeen, ayaguna ay oofiyeen. Sifada marka dagaalka ay ula dagaalameen asxaabta nebigu, Sayid Cali iyo raggii ugu mashhuursanaay dagaalka ay la galeen, sifada uu ahaa mathalanba, markii aan wax yar ka sheegno, waxaa aad iyo aad u caddaysay riwaayada Muslim, Imaam Muslim riwaayadiisa caddaysay. Wuxuu yidhi markii Sayid Cali uu diyaariyey jeishka radiallahu canhu allaha ka raadi noqdee, wuxuu u diyaar garoobay buu yidhi dhaqaaq oo u dhaqaaqo khawaarijta xaggeeda. Markaasbuu wuxuu u akhriyey buu yidhi asxaabtii la socotay iyo taabiciintii la socotay sifaadkii nebiga ayuu akhriyey. Saasaana loo baahanyay nimanka sifaadkooda in la fahamsiiyo dadka walaabu, oo la yidhaahda nebigu saasuu ku sifeeyey si dadku ay u dareemaan, ay ugu qancaan axaadiista nebiga, waxyiga nebiga loo waxyooday si ay ugu qancaan. Qofkii tamarud samaynaya oo madax adag samaynaya oo markaa ka bayraya asaga waayo diidaya, ilaa waa qandiidaya, waa kii ku sifaysnaa wey. Midka ka hor imaanaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa midka xadiidku sheegayo, kan xadiidku sheegayo weye laftiisa weye. Marka Sayid Cali wuxuu akhriyay sifaadkii ugu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ku sifeeyey qoomka inay dhiigga daadi doonaan islaamka, muslimiinta la dagaalami doonaan, gaalada ka tegi doonaan, gaalada iyo ayaga dhexdooda maxabama ay dhex taalo, islaamka iyo dhexdoodana carac ay dhex taalo, nebigeenu uu sifeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waayo ruuxu ruuxu dilahayo waxa weeye carac dhex taalla, cadowuna ku yahay. Marka nebigu wuxuu yidhi yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan, islaamka ahalkiisay dilayaa, dadka gaalada ah oo sanamka caabudayana oo sanamka ahalka u ahna waa ay ka tegahayaan, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu u akhriyey sifaadkii buu akhriyey. Markaasuu yidhi Sayid Cali fainahum qad safaku dama alxaraam waagaaruu fii sarxi annaas, waxay daadiyeen miru dhiiggii xaaraamka ah, waxay soo weerareen buu yidhi dadkii xoolahoodii, xoolihii qafaasheen dadkii muslimiinta ah, waa qaateen dadkiina dhiiggiisi waa daadiyeen. Marka calaamadii lagu yaqiino nebigu ku sifeeyey yaqtuluuna ahla alislaam, islaamka ahalkiisay dilaya, sow kama caddaan, wuu fahamsiiyey. Marka dhacdadu dhacdo daliilkeeda markii la keeno, qofka qacrigiisii u degaysa, qalbigiisii u degaysa, waa ku xasilayaa, waa farxayaa. Marka waayo wuxuu haystaa daliil buu haystaa, markaas qalbigiisa insharaax u helaya, ficilkiisa uu samaynaya inuu ku sharxoomaya qalbigiisa. Marka Sayid Cali wuu u bishaareeyey markii yani khawaarijta ay arkeen Sayid Cali oo soo socda iyo ciidankiisii, ayay waxay dhaheen galalka la baxa, seefaha galka laga baxsho, warmahana yani toogaysta oo yani ahalahooday yani gacanta ka hor loogu qabto, si ay u ogaadaan in dagaalku dhab yahay, si ay u ogaadaan Cali iyo raggiisu waa in seefaha galka laga bixiyaa, bahalkana yani la taagaa oo warmaha loo taagaa, gamuunkana hore loo qabsadaa bay dhihin. Markaasay sidii bay sameeyeen. Markaasi dadkii yani Sayid Cali asaguna hore buu u galaa, ayaguna waa soo galeen. Meeshaasay lagu leeyahay maalintaa maalin weyn oo waaqicaa bay ahayd, yowm nahrawaan, maalin waxay ahayd waaqicaa oo weyn, waxay ahayd meelay ka dhaxayda weeye Baqdaad iyo yani waasida magaalada la yihaahdo ayay ka dhaxaydaa nahrawaanku, saddex qaryaa la isku yihaahdaa oo meeshaasay lagu baabaashay oo lagu laayay, oo Sayid Cali iyo raggiisu ay ku tirtireen wax yaraa ka figa 10 camal aleh, waxaa la yidhaahda 9 nimaa ka figtay la yihaahda, intaas intii kaleeta meeshaasay lagu laayay. Marka sifaadkooda sii socday oo asagu u sii tirinhaya asxaabta, meeshaasaan kasii wadi doonaa biidni illaahi alkariim. Ma dhammaan hayaa sifaadka nebigu ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam mar walba, laakiin way isdaba yaalaana xadiid ba xadiid baan ku daba qabanaynaa biidni illaahi alkariim sifaadkiisa, sidii waqtigu in dhalaba uu noo siiyo. Intaasaan kusoo koobinaynaa xalqadeenna 11-aad. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.